قدوميها قبل كبنادر أهنا ضغى مجالدة مقدشو يوسف حسين جمعالي مدالي وهي اللي قدومي كحين كأنك أمنك إساسة دمامرك قبل كبنادر محمد أحمد ديري يبوه يا وحي عاوة كرمير كسميين قار كم بداها براها كنترول لقصوه أمان كعاصمة دا قواه ودعاه قيب تبريه قبل كبنادر وحنا سيدو كلا مسؤولين تا كرمير كوهلين يتاليها نبصويدة قبل كبنادر كاشالان سريه محدين ورباح iyadoo sidoo kale qayb ka hayeen qaar ka mid ah taliyaha saldhigyada gudoomiyaha gobolka Brander ayaa sidoo kale intuu kormeerka gudi jiray wuxuu booqanayay goobaha ganacsi ee ku yaala hareeraha wadooyinka caasimada kuwa uu ku gelayay xaaladda amaan ee ku sugan yihiin bulshada caasimada isagoo sidoo kale wax ka weydiinayay hadii jiraan talooyin ku biirnayaan ciidamada amniga gudoomiyaha gobolka Brander ayaa intuu ku gudi jiray kormeerkan waxa uu si gaar ah u tagayay braha control halkaas oo xilliga u tagayay ku sunayeen qaybaha kala duwan ee ciidamada amniga oo iska kaashanaya suugida amniga iyo sidoo kale uu gudoomiyuhu la kulmayay dadka shacabka ah ee ku caweynaya goobaha lagu caweeyo ee hareeraha wadooyinka kormeerka ayaa sidoo kale intii socday waxa madaxda kormeereen oo lala nadaafadeed oo ka socday wadada sodonka halkaas ay ku sunayeen howlwadeenada waaxda bilicda ee nadaafadda maamulka gobolka Brander gudoomiyaha gobolka Brander ayaa wuxuu sheegay in la dirdir gelinayo howlaha amni iyo sidoo kale dhanka bilicda caasimada maadaama magaalada caasimada ee Muqdisho ay tahay indhaha ummada Soomaaliyeed hanad karaan warbaahinta qaranka Muqdisho.